bismillaah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan waa mar kale iyo macalin saleeban xasan diiriye iyo kooraskeennii ayaltiska ah ee ahaa international english language testing system imtixaankii loo gelayo luuqadda ingiliishka qofkii doonaya inuu u safro ka soo shaqaysto wax ka soo barto wadamada looga hadlo luuqadda ingiliishiga inta badan kooraskan wuxuu idinkaga yimaadaa kulliyadda del professional college ee ku taala magaalada hargeysa fadlan casharka subscribe like waa muhiim si uu dad badan u gaaro commentigaagana ka bixi waa inuu muhiim noona sheer garee insha allah si uu dad badan u gaaro teeda kale waxaan ogeysiinaynaa ardayda jecel barashada luuqadda ingiliishka in kulliyadda del professional college ay bishan qaadanayso classes online ah oo lagu baranayo luuqadda iyo kuwo offline ah oo aad toos u xaadiri karto kulliyadda del professional college iyadoo lagaa xaqabtiri doono luuqadda ingiliishka hadday tahay ku hadalkeeda qoristeeda akhriskeeda dhegaysigeeda iyo grammarkeeda iyo weliba phonaticiska waxa loo yaqaana ee ah dhawaaqa luuqadda ingiliishka haddaba kusoo dhawo kulliyadda del professional college okay good kooraskeennu waa ayaltiski weliba qaybtii for migrationka qaybta for migrationkana waxaan kaga jirnay A1 speaking qaybta koowaad ee hadalka su'aalaha lagu weydiin karo iyo sida aad uga jawaabi karto ayaan ka samaynay su'aalo sambalisa okay lesson 11 waxaan maraynaa darsigii 11aad waxaan ka hadlaynaa educational background waa qofka waxbarashadiisa ama taariikh waxbarashadkiisa educational background haddii lagu dhaho what's your educational background waxaad sheegaysaa heerka waxbarashadaada waxaad leedahay master aan ahay bachelor aan ahay PhD aan ahay secondary aan ahay okay educational background okay can you tell me ma ii sheegi kartaa in brief si kooban about wax ku saabsan your educational background taariikhdaada waxbarashada can you tell me in brief si kooban ma iigu sheegi kartaa about your educational background taariikhdaada waxbarashada waaye wuu maqli waaye marka qofka markaad maqli waydo waa inaad tidhahdaa I beg your pardon iigu celi kelmaddaas meelo badanaa loo isticmaalaa waa cudurdaal I beg your pardon iigu celi what's your educational qualification what is waa maxay your educational qualification takhasuska waxbarashadaada what is waa maxay your educational qualification waa maxay takhasuska waxbarashadaada I have completed anigu waxaan dhammaystiray bachelor in political science shahaadada ugu horeysa jaamacadda la yiraahdaa bachelor I have completed waxaan dhammaystirtay bachelor in political science bachelorka siyaasadda culuumta siyaasadda and I am studying haddana waxaan baranayaa masters in political science shahaadada ku xigta bachelorka oo iyadana loo yaqaano masters in political science na haddaan baranayaa marka haddaad dhammaysatayna completer aad dhihi haddaad hadda baranaysana I'm studying aad dhihi labadaba way kuu furan tahay why did you choose maxaad u dooratay this faculty kulliyaddan maxaad u dooratay kulliyada waa jaamacadu why did you choose maxaad u dooratay this faculty kulliyaddan maxaad u dooratay I want to participate inaan ka qayb galo the leadership hoggaanka of the country ee wadanka waxaan rabaa inaan ka qayb galo the leadership hoggaanka of the country ee wadanka bal casharka qaybta ku xigta aynu u gudubno okay casharka bal qaybtiisa kale aynu galno do you encourage ma ku dhiirigelisaa others kuwa kale to study inay wax bartaan do you encourage ma ku dhiirigelisaa others kuwa kale to study inay wax bartaan yes ha I even anigu inta badan do that taas waan sameeyaa I think waxaan u malaynayaa education waxbarashadu is the most important thing inay tahay waxa ugu muhiimsan for the person ee qofka it can change waxay bedeli kartaa the world adduunka ayay bedeli kartaa from iyadoo kasoo bedelaysa bad xumaanta to good wanaagana usoo bedelaysa soo sidaa darteed I advise waxaan kula talinayaa my siblings walaaladay waan kula taliyaa and others iyo kuwa kaleba to study inay bartaan
as much inta ugu badan as possible ee ugu suuragalsan. Do you think, ma u malaynaysaa, learning English, barashada Ingiriishku, is necessary inay tahay lagama maarmaan? Do you think, ma u malaynaysaa, learning English, barashada Ingiriishku, is necessary inay lagama maarmaan tahay? It is the key, waa furihi, of the modern knowledge ee cilmigan casriga ah. It is the key, waa furihi, of the modern knowledge ee cilmigan casriga ah. Where did you take, xageed ku soo qaadatay, IELTS, IELTS-ka for migration ee dadka socdaalka ah loogu talagalay? Where did you take, xageed ku soo qaadatay, IELTS for migration course? Course-kan la yiraahdo IELTS for migration. I took, waxaan ka qaatay, this course, course-kan from Dell College. Waxaan ka qaatay kulliyadda Dell Professional College ayaan ka qaatay. Waxaan filayaa inaad fahanteen darsiga. Waa macali Saleeban Xasan Diiri oo idin leh. Inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono, salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.